guddida wanaagsan ee xamar rabista ee Soomaaliland oo hoggaaminaya gudoomiyaha guddoomiyaha Sheekh Muuse Jaamac Cabdi oo kulan la qaadanayay maalmihii ugu dambeeyay ururada iyo xisbiyada dalka oo ay kala hadlayeen sidii dhaqanka Soomaan looga wada shaqeyn lahaa maadaama ay doorashada iyo looyinka lagu soo fooleeyeen ayaa maanta waxay kulan la qaateen urur siyaasadeedka rajo kulankani oo saacada qaatay ayaa waxay labada dhinac kaga wada hadleen sidii loo ilaalin lahaa dhaqanka Soomaan iyo diinta isla markaana loo waafajin lahaa ololaha iyo arrimaha doorashooyinka waxana halkaas ka hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdullaahi Dahab iyo gudoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Soomaaliland Sheekh Muuse Jaamac Cabdi waxaanay faafayn ka bixiyay waxyaabaha ay ka wada hadleen alxamdulillaahi rabbil caalamiin thumma salaatu wassalaamu calaa rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasallam farxad weyn bay runtii noo tahay martidan qiimaha badan ee guddigan macruufka ah ee dowladihii jiray oo dhan la soo shaqeeyay ee dalka oo baabacsan oon jiingad lahayn oon laami lahayn oo waddo wanaagsan lahayn oo iskuul lahayn oo dhaqtar lahayn iyagu maalintaa shaqada bilaabay oo goobjoog u ahayn halkay ka soo bilaabeen ilaa maantana halgankii ku jira intii dhimatay ee ka soo shaqeysay Allahu naxariisto guddigii beriga shaqeynayay dee rag yar baa ka nool shaqaawalo iminka ku xigeenka guddigan arkayaa laakiin raggii kale dee ma arkayo laakiin wixii dhintay Allahu naxariisto wixii xanuunsanay Ilaahay caafimaad ha siiyo guddigani hal gandheer buu soo galay dalkan la soo galay waanu ku amaanaynaa rajo ahaan voluntariga Ilaah dartii ay u qabteen ee muddada dheer ay qabanayeen hadday maanta ururada iyo xisbiyada dhex marayaan waxay kala hadlayaan wax khuseeya danaha bulshadan ay ku horumartay khuseeya taasina mabaadiida rajo ku dhisan tahay qodob ka mid ah oo aad u weyn weeye waanu soo dhaweynay waana la shaqeynaynaa sheekada ay nagala sheekaysteenna si fiican oo wanaagsan baan isula fahnay walaalayaal qarankeenna wuxuu dhutinayaa oo dhibaato badan ku haysa arrinka kala qaybsanaanta qabyaaladda taasi wayna burburinaysaa midnimadeenna iyo ruuxaanteenna iyo wadajirkeenna ayay baabi'inaysaa faqri iyo gaajo iyo dulinimo ayay noo celinaysaa nin walba maanta wax haysta nin walba maanta qurux badan nin walba maanta ku naaloonaya dad ilaahay subxaana watacaala uu siiyey uu ku nimcadiisa haysto shukrigeedu waxa weeye inuu qabyaaladan iyo kala qaybintan dadka masaakiinta ah horta uu ka dhex baxo dadkan dad waxaysaa kala qaybiya iyagu ma kala qaybsana kuwa danla kala qaybiya iyagu ma kala qaybsana ilaahay dadkan ha garansiiyo arrinta ha garansiiyo maanta maalin doorashaynu joognaa oo runtii loo baahan yahay codkaagaasi waa ammaano halkuu ku dhacayaana waxa weeye waa inuu noqdo hal dalka wax taraysa hadday hal talo ay noqoto adaa yaqaana annagu markaan rajo ahaan waxaanu idhaahnaa warbaahasha doorka ahay noogu dambaysa saddexda odayo la dooranayana haddaad doontaan iyadu ku doorto oo say u kala jeceshihiin laakiin dhisa mabda inoo wada shaqeeyo dadkuna isugu yimaado platform cusub xisbi cusub oo inoo keena aragti cusub si aynu dalalka dunida uga mid noqono oo dadkeenu u noqdo dad ka fikira waxqabad aan ka fikirin qabyaad ka fikirin marka runtii waan guddigu waan hambalyeynayaa si wadana waan lahay ururada iyo xisbiyada arrin hala hadleen insha allah anaguna waan qaadanay wanaagga ay noo soo jeediyeen runtii waxaan hoosta ka xariiqayaa oo dadkeenu inuu ogaado loo baahan yahay guddigan maalintii uu abuurmay waxyaalaha uu ka sameysmay waxaa fusqi fara badan baa yaallay dalka berigaas la soo galay wuu burbursanaa khamri baa yaallay diincay wax ah oo lagu faanaa yaallay oo fara badan ogeydeen intiina aan ogeyna dee mar dambe ogaatay qof walba afka kala qaada ilaah iyo nabiga ayuu afka ugu horreysiinayay guddigan dagaal bay la galeen dowladihii jiray way caawiyeen dowladaha iyo marka culimadu iskaashadaana faa'iidada laga helo weeye iminkana diinta cid caayi karta cid ku dhacda midna ma jirto waa production fiican waxay soo saareen wax cad oo la taaban karo weeye ilaah karaameeyo idinkana waxaan leeyahay halgan halka ka sii wada wax weyn ba ummaddu u haysaan ha yaraysanina al-amr bil-macruuf wanahyi cani lmunkar waa wax naloo sameeyeyba ee ummadda loo sameeyey xaaraantii iyo bisha ramadaan aad bay ula dagaalameen oo ogtihiin waa niman og wax walbo dalkan ka socda oo la soo gelinayo ka baxaya waxaana dowladda ogeyn ayay iyagu ogyihiin waa guddida wanaag farista iyo xumaan reebista iyo madaxdii ururka rajo waxaanan joognaa xafiiskii ururka rajo oo saaka halkan nagu soo dhaweeyey jasaakum allahu khayr madax sharaf loo aad iyo aad noo soo dhaweysa weeye runtii waxaanu maraynay haddaanu nahay guddida wanaag farista iyo xumaan reebista xisbiyada iyo ururada dalka u tartamaya
waxaan ka soo bilownay xisbiga kulmiye iyo u cidbaan soo marnay waxaan ka raali gelinayaa iyagu nasiib ma yeelan miidiyaha oo maaneeyna la joogin laakiin halka meen ugu kulmeen miidiyo xafiiskaana koo ku marayna hawlgalkay ku jirna saasan halkan ugu doobnay iyagana taa waa ka raali gelinayaa maadaaba halkan aan ka bilownay laakiin iyagana shir wanaagsan oo qiimo badan baan labada xisbina isla soo qaadanay kulmiye iyo u cid oo runtii aad iyo aad u qiimo badan waxaan ka hadlaynaa waa danta dalka iyo dalka danta dalka iyo diinta iyo dadka oo runtii de culimadu waa rugni kamida dadka maaratay culimada dadka reer Soomaaliland dadka baaqa wanaagsan ee khayrka gaarsiya hadii nabad gelyo taa waa ka qayb qaadanaa hadii wacyi gelinta wanaagsan tahayna waa ka qayb qaadanaa sida daraadeed baan waxaan la sheer gareeyneenay xisbiyada iyo ururada waqtigan inagu soo socday doorashada sidii looga gaashaan lahaa wixii xumaan iyo maaragta macsiya intaynu ka dadaal karnay inaynu ka dadaalno iska ilaalino wixii dalka iyo dadkaba dani ugu jirtana aynu ka wada shaqeyno qodobkaas aanu la mareeynay xisbiyada iyo ururada waxa weeyaan kii saddexaad baan hadda mareynaa rajaa waxaan insha Allah ta'ala ku xigsin doonaa oo marka dambe u tagi doonaa commission-ka maamulaya maaragtay dhiilka cadaaladda u haya ururada iyo xisbiyada anaga fariinteedu waa wacyigelin iyo wixii talo wanaagsan aanu hayno intaas baan u soconay insha Allah gudoomiye Cabdullaahi Dahab oo yaag taagan aad iyo aad buu mahadsan yahay amniga runtii waxaan soo jeedinaynaa hadaan ugu deewan wanaag farsax waxaan reebista doorashadan wax la madaynay ku yoro ka xasaasisan tahay oo todoba urur iyo saddex xisbi baa tartamaya marka waxaan dhamaan soo wada jeedinaynaa inaynu ku dadaalo amniga qof walba dantiisa ku horaysiyo danta amniga iyo deganaasha iyo istiqraarka qof walba wuxuu Ilaahay u qoray wuu helayaa xisbi iyo ururba taana insha Allah ta'ala waa ku baraarujinaynaa waxaan ku baraarujinaa dhamaan Ilaahay ka cabsoono xumaanta iska ilaalino inta aynu ku jirno tartanka iyo ololaha wanaaga iyo maaraynta khayrkana aynu aad iyo aad ugu dadaalayno Ilaahay subxaanahu ta'ala ugu dhawaano waxa ka soo doonaya Ilaahay baynu haya ilaa afsiisa markaynu ka aynu markaa waxa weeyaan ku dadaalo gudoomiyahan u dhiibayaa.